odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka deegaanka Luglow ee dowladda magaalada Kismaayo ayaa cabasho ka muujiyay baahi caafimaad ee markaas ka jirta deegaanka. Deegaankani waa deegaan ay dad badan oo xoolo dhaqata iyo beeraley ay degan yihiin, ayaa waxaa ka jirta baahi dhanka caafimaad oo ma lahan isbitaal markii qofka uu xanuunsado lagu dabiibo. Xilliyada qaar, qofka markuu uu xanuun saaida la soo darso ama hooyadu ay gaartay xilliga dhalmada ayaa waxaa loo qaadaa magaalada Kismaayo oo masaafo ahaan u jirta 20 kilomitir, balse xilliyada qaar waxaa dhici karto in la waayo gaari lagu qaado oo meeshu ma ahan meel inta badan gawaarida soo aadaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Luglow oo la hadlay muqbahayaha Jubaland TV ayaa ka warbixiyay baahida caafimaad ee ka jirta deegaanka, waxayna inoo sheegeen in ay jirto daryeel xumo caafimaad, loona baahan yahay goob weyn oo dadka ku xanuunsado wax lagu qabto. Qof baan naafa ah, aniga nafsadayda hadda kula hadlahayo, bishii 10-aad yaan jabay, hooyaday sariir bay saaran tahay. Haday saaran tahayna waa qof cada, gurina ma haysano, hooyna ma haysano, suulina ma haysano, biyana ma haysano. Marka waxaa keliya oo jirta dhibaatooyinka faraha badan oo shaqaaqooyinka aad baa looga rafaadsan yahay meeshan, sidii isku dhex yaalaba inta badan. Marka qeyr Allah idin siiyo idinkana, sidaad maanta noo soo booqateen waa idin salaamayaa. Waxaan u baahanahay wasaaradda caafimaadka, waxaan ka codsanaynaa goob caafimaad ma haysano. Waxaan joognaa dalcadda Luglow, gabadha markay foolato meel ay ku dhalayaan ma hayaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay goob caafimaad oo maxay ahayd MCH baan u baahanahay. Dhan walba wasaaradda caafimaadka baahi waan uga qabnaa. Dhallinyaro saa u nahay oon joogna dalcadda Luglow, wax shaqa abuur ma haysano. Waxaan u baahanahay shaqa abuur sida si walba noqoto, hadii farshaxanka wax maxay ahayd iclaan saarashada, wax walba waan u baahanahay. Goob biyo malah, ashma eeg malah. Naagaha marka ay fool qabato ama foosha ay ku dhiboodaan Kismaayo qaata dadahda baabuur malah. Gudoomiyaha deegaanka Luglow Macallow Cabdi Kariim oon wax ka weydiinay dhanka baahida caafimaad ayaa waxa uu inoo sheegay in deegaanku haatan uu u baahan yahay isbitaallo iyo goobo gaar ah oo dadku u soo doontaan daawooyinka, isagoona gudoomiyaha ka codsaday wasaaradda caafimaadka in deegaanku ay ka hirgeliyaan goobo caafimaad maadaama deegaankani ay hoos yimaadaan deegaano dhowr ah. Waxaan codsanaynaa caafimaadka SBN-ta meesha laga dhiso inay noolo dhiso, xagga bilcaanta dhibka qabta habeenkii meel aan qolo oranna ma leh, sababtoo ah maalimihii waa la qaadan karaa, waa la wareegsan karaa habeenkii. Haddii meesha waxaa joogo ciidamaa joogo, ma la mari karo habeen. Habeen sideeda banaama nin shucba in socdo lama rabo. Dhibka meesha ka jira waxaa waaye caafimaadka ayaa aad noogu liitay, baabuur loo adeega ma qabno. Waxaan codsanaynaa goob caafimaad inuu noola suubiyo, haddaan nahay Luglow Gowlo Bartiro. Caafimaadka ayaa nooga daran iyo biyaha, xagga nabadgelyada aad ayaan ugu fiicannahay. Ayaan la aadan Axmed, warbaahinta Jubaland, deegaanka Luglow ee dowladda magaalada Kismaayo.